madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidanka booliska ee dalkaasi Jabuuti Korneel Cabdillaahi Cabdi Faarax ayaa waxa ay si wada jir ah u sheegeen in dib loo furay xadka u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliland isla markaana loo ogolaaday in gaadiidku ay gudaha u gali karaan dalkaasi Jabuuti isla markaana ay alaabta iyo agabka kale ay u baahan yihiin ka soo qaadan karaan xadka u dhexeeya Soomaaliland iyo Jabuuti ayaa waxa uu xidhnaa muddo ku dhow 7 sanadood ah taasi oo dhibaato ba'an ku haysay gaadiidka iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee isugu safraya Soomaaliland iyo dalkaasi Jabuuti talaabadani ayaa waxa ay farxad gelinaysaa guud ahaanba shacabka labada dal khaasatan shacabka gobolkani awdal oo iyagu dalkaasi Jabuuti aanan marnaba ka maarmi karin maadaama dad iyo deegaanba ay wadaagaan dalkaasi jamhuuriyadda Jabuuti waxaan kale inoo ognahay waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumadiisaba in dhibaatada yarada halka ka jirtay wadada gaadiidka la dhameeyay oo maanta waa bilaabeen baabuurta wadadu waa muddo 6 sano ku dhow xidhnayn sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aan ogeyn waajibaadka inaan saarno waxa weeye Jabuuti iyo Soomaaliland waa isku mid dad ahaan dhaqan ahaan cimilo ahaan waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan oo isdhalay oo isu dhaxay oo wada dhashay marka waxaan u raqmaynaa haddii aan ahaa mustaqbalka inaan noqono dadka dad isugu dhow dowladaha dowlad isugu dhow wax wada qabsada wixii horumar wadaaga dhibaatada isaga gurmada nolosha wada qaybsada sidaa Ilaahay u abuuray wax wada qabsada oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiyay xuduudaha iyo dadka in la dhigo oo sharciyada lagu adkeeyo insha Allah mustaqbalkoodu ka baxaynaa shacabiyada labada dhinacna waxa looga baahan yahay halkan Cabdillaahi Cabdi soo socda dhammaantiin wada garanaysaan walaal qof looga jooga wada garanayo jidka haddii la furay oo Cabdillaahina uu adeegaysan yahay waxayna saaran mas-uuliyad weyn labada dhinacba mas-uuliyadna saarna waxa weeye dadka aan xilkaska ahayn ama maskaxdooda la bedelay ee dhibaatooyinka wada ee nabadgelyada xumayn kara ee dhinac walba joogi kara shacabka sheekha iyo gabadha iyo ayeeyada iyo aabbaha ayuu xilku saaran yahay in la wada ilaaliyo danteenna oo qof amniga ama nabadgelyada wax yeelaya idinku aad duruus noqotaan hadday nabadgelyada naga xumaato ma noolaan karo walaalada xadka fadhiya idinka waa idin ogol yihiin sharciyadiina waa ogol yihiin inaad tallowdaan inaan wada noolaano in la wada shaqeyn waa la ogol yihiin laakiin dhammaanteen waxaad ilaalinaya waa nabadgelyada nabadgelyadana aad iyo aad ha loogu diyaari weliba dhinaceenna ha lagu sii dadaalo waayo inagu waan daba furannahay dhul dheer baynu ha furan badan oo ilaa inteena u sheka ayaanu furannahay ilaa badweynta inteenu furannahay iyagu waa in xidhaar waa ilaalin karaan taana intaasaan ka oranayaa hadal badin maayo madaxweynaha dhameeyey baabuurta raashiga imika yaalla halkaasi iyo wixii dambaba baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan soo qaataan iminkan haddoona wax halka yaalla soo qaadana soo geliyaan xadku waa furan yahay gaadiidku waa marayaa shuruudda quwaatan la weydiin marka ugu horeysa cusub yahay waa la ruseyn waa la sii dayn markuu magaalada gaalna ha goosto assurance waayo isagay dan u tahay oo hadday maqaadir ku timaado baritoola lafiisa ku daafici doono waxa kaloo lagu xidhaya ma jirto intaa markuu buuxsado uu gali uu soo bixi lasbaasee waa la siin siday weligeed baahan jirtay intuu doono kaga dhex shaqayn kara laba dal madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi safarkiisii ku tagay dalka Jabuuti waxa uu noqonayaa mid ay weheliso natiijo wax ku oola maadaama uu ku guulaystay
dibu furida xadka labada dal u dhaxeeya oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo ganacsiga ba waa nuux kadiye TV caalamiga Star Burama.